marka dadkaagii oo leedahay madaxweyne waa inaa madaafiic ku garaacdo sax maaha een madaafiicdaas in la joojiyo oo adiga aad noqoto qofka joojiso markaas hadii adiga lagu weerar lagu yahay la arko laakiin hadda Soomaaliyeysa ogtihiin baa waxa saarnay cunno qabateen hubka ah hubka la isticmaalayo qaybtood waa hub casri ah oo waaweyn waxaan rajaynaynaa in la baaro oo lagu sameeyo cidda hubkan wadanka soo gelisay ee Soomaaliland siisay si ay ugu adeegsadaan dadka shacabka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag u dhaliilay dagaalka ka sii soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Asool halkaas oo ay ku dirirayaan ciidamada Soomaaliland iyo shacabka deegaanka xildhibaan Faiza Jeete xildhibaan Cabdirsaaq iyo xildhibaan Cabdikariin oo ka wada tirsan golaha shacabka baarlamaanka ayaa fariimo u diray madaxda maamulka Soomaaliland iyo shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Asool in xabada la joojiyo isla markaana shacabka aan dhibaato loo sii horseedin waxay duqeynayaan masaajidadii waxay duqeynayaan goobaha caafimaadka goobaha korontada biyaha iyo meelaha ay ku ogaayeen dadka shacabka isugu tagayay iyo cid walba ay qusayso oo daneysa nabadda geeska Afrika inay arrimahaas nimankan lala xisaabtamo maxkamad la soo taago in badan ayaa looga bartay dad carqaladeeyay nabadda oo aan lala xisaabtamin marka waxaan doonaynaa in lala xisaabtamo لكن هناك مكان لدينا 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 مكان inu dagaalka joojiyo oo nabad ku baaqo inuu xabada joojiyo inuu dadkaas reer Laascaanood ee madaafiicda lagu garaacayo ee dugsiyadii iskuuladii maamooyinkii waxaan leenahay in dhibaatoodaas meeshaas ka dhacayso waxay rabtaa mas'uuliyad Soomaali wax dhibaato u keenno waa wax kasto dhaco cid mas'uuliyad qaada ma laha marka si mas'uuliyadaas loo helo mas'uuliyadda aday ku koray maadaama adiga aad ee meeshaas deegaanadaas madaxweynahooda adigu ku magacaaban tahay marka dadkaagii oo leedahay madaxweynaha waa inaa madaafiic ku garaacdo sax maaha madaafiicdaas in la joojiyo oo adiga aad noqoto qofka joojiso markaas hadii adiga lagu weerar lagu yahay la arko laakiin hadda sidii hore weerarka dhankaas uu ka bilaawday waxaan leenahay dadkaas Laascaanood adduunyadu inuu soo gurmato dawladda Soomaaliya inay il gooni ku fiiriso sidii horeba ay u sheegtay waxaan hubaa dadka islaynaya xidid iyo xigaalo waaye walaalo waaye ويلي أبتي واي ويلي أدير واي وحانسيد دون المازيل اللي قد واقعيا دايال كاسين اللي جوجيو ولا هالا لنا لغا قلو داد كان عان لعبرينين سياسة دهان يوحي هوس لغو دم ميكرا هالو حليو لكن يا لعبرينين داد كشعب كا لا دباتينين و هاد دير تانا عباري جراني تقال الله شباب عرقا جحزا كجرناه تقال الله كلا وقحا يا اللي قلينين عبد القادر محمد CBA مقدشو كسو بير اصحابت CBA TV سياد او حرناتد اركتدا دانا نقول لو ذاك قيب تفالدا بهاد سنين واو اسبير كيسو في عيسا حيو ما تكيش يسمع ما شاء الله سيح محاد كشو بصي واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتا شن بات كشو بان كرتا شن يتون بات كشو بان كرتا لبات هم بات كشو بان كرتا